rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillah, İlahi Subhanahu ve Teala mahad iska leh, inaynu kulanay, inago walaalkeen oo nin qaali ah oo aad u qiimo badan oo halyeey ah oo door weyn ka qaatay waqtigan maanta lagu jiro ummada Soomaalida ay kala fadhiisan tahay, qaran ururiyay, ilaaliyay magaca Soomaaliyeed, walaalkeen Injineer Baana Cali, jazaakallahu khayran. Nabigana wuxuu yiri, laa yashkuru Allah man laa yashkuru nnaas, ilaahay kuma shukrinayo qofkaana dadka ku shukrin. Qofka wax qabto inaan idhaahno jazaakallahu khayran ma aha inaan jallaafo isu dhigno, ma aha inaan waqtigii waxaan loo baahnay isaga lubinno. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, buu ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay, watacaawanuu cala albirri wataqwa walaa tacaawanuu cala ilithmi waalcudwaan, shayga wanaagsan, samafalka wanaagsan waa in lasugu kaalmeeya, waa in lasugu gargaara. Marka waddankeenna dowlad ma jirto, sportska budget loogu talagalay ma jiro, wasiiraan la magacaabo maamul jeebkooday ka socdaan. Walaalkeen Injineer Baana wuxuu ka mid yahay waqtigiisa ku bixiyay safaro badan, u galay ciyaartoy diyaariyay. Waxaan rajaynaynaa maalinta qiyaamo loogu baahi badan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfaxo. Marka jazaahullahu khayran booqashada uuna soo booqday, wixii aan ka gaabinay ama haddaan sidii istaahilkiisa ahaa inaan usoo dhaweyno, wixii aan ka gaabinay inuu naga cafiyo. Waxaan jeclaan lahayn inuu ziyaaradan ziyaaro mid la xiriirto booqashadan booqasho kaloo xigto inuu na soo booqdo. Wax badan baan ka faa'idaystay anii laba maalmood maan isla socono, wax badan baan ka faa'idaystay. Marka in la kala faa'idaysto qofkii wax soo qabtay iyo kii kale in la kala faa'idaysto waa loo baahan yahay. Waa ilaahay mahadiis isku imaasha aan isku nimid. Waxaan mahad gooni u jeedinayaa guddiga Today oo soo qaban qaabiya xafladdan aada qurux badan oo lagu soo dhaweynayo Injineer Baana Cali. Haddii annagoo wakiilka ah ama odayaashii bahweynta sportiga ka mid ah, waxaan leeyahay Baana, ku soo dhawow Toronto. Aada iyo aad ayaan u ognahay wixii aad u qabato waddanka, taasna maaragtay ma noqonayso mid intaas ku eg haddii Ilaahay idmo, maadaama haddeer wasaaraddiiba u gudubtay waxqabasho ka sii weyn tii hore ayaa lagaaga baahan yahay, waddankuna waa kuu baahan yahay. Marka haddii Ilaahay yiraahdo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaakallahu khayr adeer Maxamed Faare, aad iyo aad kaaga mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa horta nigu caawan ugu farax, farax weyn baa caawa u jeedaa. Siduu maxamed xaajada sheegay, iskumaana imaaneen intaan o dhan waxaan suka keenay Injineer Baana. Injineer Baana waxaan ku leenahay safarada nagu soo baday, ilaahay du yiraahdo. Runtii waxaan kale aada u mahad u celinayaa guddiga Today oo odayga ka yahay ciyaartoyga weynaa ama qaranka, macalinkii laacibkii qaranka faaraxooday ee kalkaaliyaashiisa oo caawa iyaguna xafladdan aada u quruxda badan noo soo habeeyey, iyo walaalkay abaabuu iyo xaaskiisa isagana runtii oo Baana ka socda, aada baa iyagana ugu mahad celinaya. Runtii labada telefishin oo horteena yaalla iyo telefishinkii weynaa ee maqalka muuqaalka Bakri, walaalkay Basuuri Xidigaha, iyo Maxamed Daahir oo ah raadiyaha codka Beesha, iyo maqalka muuqaalka Soomaalida oo raadiyihii ugu horreeyey waddankan uguna taariikhda badnaa, waxaan leenahay aada baan ininkana mahad gaar inagu celinayn, aada baa u mahadsantiin. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa Injineer Baanana ka codsanayaa, aan aad iyo aada u codsanayaa inuu moorarkiisu uu noqdo hay, bikoos wuxuu qabanayo dadkaa ku sheegi doona, Ilaahayna ajir baa ka helaysaa, ummadda Soomaaliyana taariikhda ku sheegaysa. Marka Injineer, waxaan ku leeyahay walaale, dhammaan waa salaaban tihiin marwooyin iyo mudanayaal, dadka xafladdan kasoo qayb galay. Xafladdan run ahaantii dadka soo qaban qaabiyey aada iyo aada bay u mahadsan yihiin. Sagootin iyo sii dhaweynba soo dhaweynba isugu jirta oo Injineer Baana. Injineer Baana waa laga hadlay dhammaan wixii uu soo qabtay, mana aha markii ugu horreysay Injineer Baana uu Toronto yimaado. Sidaa la socotaan hadda ku hor dhowr goor buu yimid, laakiin anigu waxaan u fasiranayaa tan maanta. Injineer Baana the farewell shaqadii uu soo hayay muddada dheer iyo shaqadii dheerayd oo soo qabtay, in aan haddaan nahay reer Toronto, khaas ahaan kubadda kolayga,
magacaydaana ku hadlaya iyo kubada cagta iyo dhamaan sports qaba waxaan leenahay in jeerbaana thank you very much shaqada soo qabatay shaqo qiimo leh oo soo qabatay wadanka waan lagaaga baahanyahay wali in aad wadid baana wadadaashay dadaalka Soomaalida ma yaqaanaa wali sports ma ahan majruu wuu hordeynaa maana hadii Soomaalidu wax yaqaanaa way inay ku dhahan ee durbaana kaalay maxaa soo qabatay maxaan ku qabanaa maxaa martay ku kaalmeyna wali ma gaarin heerkaas ma la gaarin Soomaalidu wali ma gaarin laakiin jisaaka la qir ilaahay subhanahu wa ta'ala akta keleysa wadankaaga u dadaashay waxba u qabatay in kalena way ku daba socotaa inta ay ka fiican waa laga sii sugaa laakiin markaas ay waxaan dareemay inaan calanka Soomaaliya dhawr ku sito marka ma sharaf ilaalinna waxaan ku yiri diyaar waa anoo ahay waa bixinayaa xaqiiqadeedu walaal lacagta inta tahay macnaheed ma ogeyn laakiin si munaag lacagta lacag badan ma aheyn meesha ku baxshay waxaa kaloo jirtay oo loo baahan yahay inteen halkaa joogto xaqiina xaqi Soomaali waa la qaatay shirki markaan tagay Qaahira waan run walaal inaan been idin sheegayn markaan shirka tagay carabta waxaa loo qaybshay afar zoon laba zoon waa Asia laba zoon waa Africa East Africa iyo North markii shirka aan tagay waxaa la yiri jaa shirki zoonkeena waa dadkii oo la dooran lahaa waa sharaxin yihiinba ninka gudoomiye noqon lahaa iyo gudoomiye ku-xigeenkii gudoomiye waxaa isku sharaxay nin Egyptian ah weligaas haysta mar walba wuxuu saaxiib ka dhigtay nin Sudanese gudoomiye ku-xigeen ah marka zoonkaas waxaan ugu jiro Djibouti iyo Comoro Islands bas markaan tagay waxaan ku jiraa Soomaali xaqeeda marka runtii horto ma iga filayn in halka imaado laakiin waxay rabeen inay mirmiriyaan marka waxa la sameynayaa marka shirka inta soo dhicin ki weynaa urur kasta markuu heshiraayaan marka waxa leeyahay zone kasto okay ma wax dhaat ma jiro labada ishi okay dhahayn zone keen okay dhahayn ki west africa ayga buu ka tagnaa oo la wanaagsan isku haystay aan marka xaq gacanta taagay marka qolada Egyptian iyo ku Sudan ku isoo fiiriyeen anigu waxaan ku riyay zoonkeena macnaha ma aha wax okay ma jiro aniga kama dooran asoomaali Soomaali ha dadka aniga ma dooran bas waxa la yidhi kama isku noqdo marka meesh marka wax ka dhacday negotiation marka xilka marka la magacaabay carabta ah ma aheen xil iska sii ma wuxuu ahaa xaqi Soomaali inaan soo dagaalan waan loo baahan ahaa ma santay marka halkayga inaan ku dheeraado marabo gabadhi ee halka kaldeys waxay tiri calanka marka aan ka daawanayna Beijing waa uu yee tiri xaqiiqda hadda halka joog lahaydeen taas ay ka daran hadda waxa la taa inteena dad waxaan nahay labisan baawaraan wadana halka aan ka baxno xafadan aadeyna dadka jidka taagtaagan oo aan haysan hoyga ama homeless-ka waxa loo arkaa dad inay yihiin baahan keer ma siineyno xaqiiqda markaan joognay Beijing Soomaaliya dadkaas wakiliteen sababta aad idin sheegay marka halka aan ku dheeraad marabe wadamada kale wax u joogo wadankoodii safaaradda imaaneysa casha la geynayaa way ka cazumayaan laakiin Soomaaliya waa aragteen toon fudaneen marka waxaan dhihi lahaa in la iska dhaafo qabqabsiga in loo dagaalamo wadanka Soomaaliya waa inaan lahaano long vision aniga ma arkin halkan aan macnaha isku buuqayna isku haysana laakiin kama fikirayna carruurteena xabsiga ku jirto kama fikireyno hadda fiir ciyaalka aan ka xeynay almost waa kanadeen waa xurud kana degan waa marka ka xeynay xagga geyn marka wax loo baahan loo sameeyo platform marka meesha ay joogeen ay ka sii dalcaan marka iga dhaalaha wada ku dheereeyay runtii xamaasadan i qaaday marka insha Allah maasantiin adaatihiin baad Toronto kulli caawa halkan waxa uu jeeday in kayg leeyahay jirlaaga waxa uu umleynayaa markasta in aan iman doono si kayg leeyahay jir waanu maasantiin
Engineer Dana aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal waxa kamid ah hablaha soo ka soo qayb galay meesha xafladan caawa waxa kamid ah xareedo Ibraahin Boolis ee waxaan ku leeyahay xareedo sidee u aragtay caawa xafladda shucuurtaadana sidee ku cabireysa xafladda xaflad aad u wanaagsan ay ahayd xaflad Soomaalnimo ay ku dhahantay ahayd dad Soomaaliyeed oo ka madax banaan qabiil iyo qurur ayaa isugu imaaday meesha tani waxayna soo dhaweynayeen walaalkooda Baana engineer Baana oo asigana Soomaalnimada hore u muujiyay Soomaalimana ku taagan sida aad ula socotaan waqtiga kan hadda lagu jiro Soomaali badan oo u hurto naftooda iyo maalkooda si Soomaalnimo u socoto waa yartahay ninkasta Soomaali asiga interest ka doonta laakiin Baana asiga waqtigiisa qaali iyo naftiisa iyo maalkiisa galiyay si Soomaalnimo hore u socoto marka Baana badan ay Soomaali u baahan tahay wuxuu muujiyay Baana inuu ka soo jeedo dadkii asalka Soomaalida runta ahay oo Soomaalnimada jecla oo wadankaas xoreeyay oo calankaas xoreeyay oo Soomaalnimada ku dheertay marka Soomaali waxaad mararka qaar ku dad baa dhaanaga Soomaali laakiin really Baana ayaa Soomaali ah Soomaali badanna u baahan Baana ah waa hagaagtaasina waxay ahayd xaalad Ibraahim Boolis oo ka jawaabaysay ama su'aasha aan weydiino ahayd shucuurteeda caawa oo ku hadlaysa magaca gabdhaha ka soo qayb galay meeshaan xafladan caawa waxa aan kala aan rajaclahay caawa inaan ila wadaagto barnaamijkan oo aan su'aalo ka weydiiyo maamadi fanka maamad dalays daawadayaal wali waxaanu ku dhex jirnaa wareysidii dadka xafladda ka soo qayb galay halkan waxa ila taagan fanaanada caanka ee aad wad garanaysaan Khadija Cabdullaahi Dalays oo magac weyn qaranka Soomaaliyeed ku lahayd oo ahayd dadku u soo halgamay fanka Soomaaliyeed hadda koorna waxaanu ka haynaa halig ay ku tiri fanku iyo sportsku waa mid caawa marka maamad dalays waxaan ku weydiinayaa bal Baana iyo xafladda loo qabtay iyo hawsha u qabtay sidee ay shucuurtaad aad ku cabiraysaa maxaad u aragtaa waxaan ku cabirayaa shucuurtayda waa nin Soomaaliyeed oo wiil yara ee ka fakaray ummadda Soomaaliyeed inuu isu keeno inuu muxuu ahaa sportiska ururiyo inuu jeebkiisa ku muujiyo asagoo sida calankii waan qiirooday waa sidee xareeda u tiri markaan arkay China iyagoo taagan oo saa calanka u babinaya Baana waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad Allah ha siiyo dhalinyarada ay ku dayda Baano boqol Baano waa inay soo baxdaa Baane waa in lagugu dayda waa hagaag daawadayaal halka aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Universal weli waxaan ku dhex jirnaa wareysadii